garaadada gobolada Sanaaga Sool iyo Cayn ayaa baaq u diray gudahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo beesha caalamka taasi oo ku soobsan qeybadaan dhinaca abaaraha ee gobolada Bari ah waxana garaadadan oo ay ka mid yihiin garaad Cabdi Salaam Maxamuud Xasan garaad Cabdullaahi Maxamed Guleed iyo garaada Maxamed Cismaan Mashqare oo shalay kula kulanay deegaanka Higlada oo u dhaxeeya deegaanada Gambara iyo Tukaraaq ee bariga magaalada Laascaanood waxa ay sheegeen in abaartu ay tahay mid waxyeelladeedu ay aad u baahsan tahay iyagoo geesta kalena sheegay dadka deegaanka ay ku baraarujiyeen soo dhaweyn iyo tilmaamo lagu soo dhaweeyay dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee ay keeneen deegaanada Buucame iyo guud ahaan bariga gobolka Sool iyo Xaysimo iyagoo tilmaamay dadkaasina inay si fiican u soo dhaweeyeen dadka guurtada waa kuwan iyagoo sharaxaya baaqa abaarta Charles Wayne noo ah oo Ilaahay ha barakeeyay maanta shir isugu yimi ismada gobolka Sool Sanaag iyo Cayn oo galabta ayaan rabaa inay halka kan arintii ku aadan abaaraha iyo barnaamijka nabadeynta iyo xagga nabadgelyada ay ka hadlaan anagu waxaanu ahayn gudiga culimada ahaa ee gudiga taakulaynta abaaraha waxaana la socday Sheikh Cabdiraxmaan aw Ahmed aw Cabdi oo runtii ila hargeysa uga soo kicitay hawshatan waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaan ku soo dhaweeyo garaadada bismillaahir rahmaanir rahiim waxa mahadsan yahay marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin salaamayna idin soo dhaweeyayna waad aragtay indhihiin aad ku soo aragtay dhibaatooyinka meesha ka jirta dadkii kasoo guuray tankaro iyo qardho iyo dadkii kasoo guuray eelf weyn baa jabay wada degay oo isku gurku ku jira waxa ay u soo guureen ma aha wax ku filan ama wax tari karaya waxaan ka fikirinaa la yaabaneen hadda usbuuc ka bacdi talo sidee wax noqonayaan xitaa dadku mana noqon karaan mana joogi karaan meesha ma noqon karaan sidee u soo guureen oo naqal loogu sheegayna wixii waa noqon waayeen dib dadku ma noqon karaan xoolihii halkan ma joogi karaan hadaan ilaahay marka ilaahay baan horta ka baryayna waa tarab doonta la akhriyay meel walba ilaahay baan ka baryayna in horta deeqdiisa keeno taas ba natiijadu noqonaysa maartay ilaahay inuu keeno baa lagu ficnaan karaa laakiin dad kale waxa ma tarayaan dadku haddii bas wax tarayaan waxaan u sheegaynaa cid kasto kan haysa dadkaas in wax lala soo gaaro oo loo soo gurmado xaalad adag adag aan laga sheekeyn karin ba meesha ka jirta dadka waxaan ugu baaqnay in dadka soo guurtada ah laga fadhilo dadka kale la soo dhaweeyo waxaan ugu mahadcelinaynaa gudida culimada ah runtii ma aragtay aadka isku xaqaantay dadkii meelihii la isugu soo guuray soo kormeeray ee indhahoodii ku soo arkay runtii waxaan ku taageereynaa in meesha ay ka taagan tahay runtii arin aad u daran dadkan waxay ka soo carareen waa abaar meeshan ay yimaadeenna runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddii aanu maartay si dhaqso ah wax dambe ugu keenin in ay runtii timid ka darani uu kaga imanayso haddii xagga baadka tahay iyo dadka isu yimi oo iyaga laftoodu dee aan waxba haysan ay yihiin xoolihii iyo wixii ay haysteen oo aad u jilicsan oo aan waxba ka soo gelaynin marka arintaa waxaan rabnaa inaan runtii baaq dheer baanu ka jeedinaynaa waxaanu u jeedinaynaa cid alaale cidii ka qayb qaadanaysa waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo ma aragtay hay'adaha la shaqeeya ee muslimiina oo dhan maxaa yeelay dadka isu soo guuray waxay isaga soo guureen dhul badan bari bay ka yimaadeen mudug bay ka yimaadeen galbeed bay ka yimaadeen waqooyi bay ka yimaadeen ummad aan iskaranayn is arki jirin wada degi jirin baa isu timi oo runtii halka aan isugu timi sidaa la sheegay haddii aan Ilaahay subxaanahu wax dhaqsaa u shubina dee waxay noqonaysaa meel khatar ah xanuunaba laga yaabaa inay ka dhashaan sababtu waxay tahay dadkaasi dad noqon karaya oo hadda sidii ay u soo guureen hadda saakadaas geedigu halka maray oo gawaarida adiga sidaa saakay halka marayeen meesha ay u sideen waa meesha aad hadda ka timaadeen haddana kuwa kala soo raran marka waxaanu leenahay dhibaatadaas aad jirta marka hore waa salaamaya waftiga ballaaran oo culimada iyo saxaafadda le waa salaamaya waana u mahadcelinayaa waxay indhahooda ku soo arkeen waxa laysa alkhabaru kalmucayana ma aragtay wixii lagaaga sheekeeyo iyo waxaad aragtay waa kala duwan yihiin indhahooda ayay ku soo arkeen duruufta iyo baahida iyo dhibta taala meelaha ay arkeen ilaahay khayr ha siiyo warbaahintuna de waaba shayga kaliya ama laga dhageysan karo ama laga arki karo wixii duruufa ay jira intaa haddii aan dhaafo garaadada ayaa hadalkii dhameeyay laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago mid waxa weeye allaha
aan baahan ee loo baahan yahay baynu u baahanahay inuu maaragtay raxmaad degdeg ah iyo naxariis degdeg ah iyo wax dadka kan awalba ilaahay baa abuurtay oo risiq jiray ilaahaas baynu u baahanahay isaga ku filan hal hogol ah ama oo maaragtay dhulka yaray degan yahay ilaahay u qooyo ayaa wax tar u ah taayntaas aan ku dhaafayaa bini'aadamku haddii dhibaato dhacdo waxbaa laystaraa waxaan ugu baaqanaa dhammaan hadday wax allaale wixii humanitarianka daneeya ama hay-adaha ahaadeen ama dalalba ahaadeen dee dadka deeqaha bixiya in dadkaas si degdega wax loola soo gaadho ilaahi subxaanahu watacaalaana uu u fududeeyo dhibaatada maaragtay dadka haysata oo waxaa la sheegaya dad badan oo iyaga iyo xoolahoodii ay kala lumeen oo intay taag iyo awood u waayeen aqoonta dhulka iyo dhulka oo maaragtay iskaba kululaha raad jiro ay kala lumeen baa la sheegayaa oo ay jirtaa oo indhaha lagu soo arkay waxaanu markaa ugu baaqaynaa wixii maaragtay tixgelinaya baahida iyo duruufta cid kastaaba ha ahaatee in dadkaas maaragtay lala soo gaadho guddiyada abaaraha oo maaragtay meelo badan ka dhisanna waxaan leenahay idinkuna dee waxay la tahay dadaala khayr allah idin siiye dadweynaha waxaanu ku dhiira ganacsatada iyo dadweynahaba waxaanu maaragtay aad iyo aad ugu dhiiragelinaynaa dadka maanta in dadkii lala baxsado oo maaragtay dad iyo xoolaba waa la jilicsan yahay in maaragtay maanta lala baxsado maanu dhexgelinaynaa innagu waxaynu nahay noole ku dul nool baynu nahay deegaanka ay degan yihiin yahay kii ay u dhasheen oo kale uun sidaa darteedna waxyaabaha xusuusta mudan ee kollayba indhahaygu ay qabteen waxaa ka mid ah qof kasta oo magaalo ku nool oo iminkayna daawanaya waxaa laga yaabaa subaxdii marka uu tooso inuu ka kaco gurigiisa saddexda jeerna qado iyo quraac iyo casho wanaagsan ay ubadkiisu cunaan baaqi raashina oo ka soo hadhayna waxaaba laga yaabaa in guryaha waaweyn ee deerar kale albaabkooda lagu daadiyo oo riyaha beledigaa ama magaalooyinka jooga ay cunaan waxaa kale oo intaa dheer baabuur qaboojiya ku jiro oo aan cadceeddu u soo gelin ayaa laga yaabaa inaad ku shaqo tagto ama gurigaaga iyo ganacsigaaga aad ugu kala gooshto intaa kadibna waxaa laga yaabaa goor kasta oo carruurtaadu wax ku weydiiso ama xaasaskaaga aad jeceshahay inaad lacagta deg deg ugu hurto hadday aad radbax tahay iyo hadday ay anfaca tahayba laakiin doorashadu waa xagga ilaahay qofna muu calman inuu reemiyi noqdo qofna muu dooranin oo raganimo gaara kuma helin inuu guryo dhaadheer dhisto ama magaalooyinka ka ganacsado waa qayb ilaah oo noloshaad looga jeeda xikmad iyo garasho miisaanka noloshuna ma aha maanta mid xiisale ama murti weyne ay ku jirto laakiin waa maalin laba qof waliba lama mitir iyo qabri uu ku jiro xisaabta ilaahayna ay sugayso waxaana u dambeeya qof walba sida ugu tagri falo hantida iyo wixii ilaahay gacanta uu u geliyey ha yaraataa ama ha badnaatee laakiin ittixaamaadka aan la ilaawi karin ayay tan oo kale ka mid tahay waxaana kala hallaabay oo dhulka isku waayey ubad iyo hooyooyin ubad iyo odayaashoodii oo isjeclaa qaarkoodna hanti ama xoolo wixii ay hayeen ayay iyagoo arkaya ka dhaqaaqeen markii ay socon waayeen amaba ay leedeenba khadar maxamed cakuule iyo samatar maxamed maxamuud samatar yare warbaahinta somalilan deegaanka tuulada higlada gobolka sool